tiro odayaal ah oo ka mid ah ergadii dooratay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan aaday dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa maanta laamaha amniga waxa ay ku xireen xabsi ku yaala Baladweyne. In xabsiga loo taxaabo ergada la macaamishay Al-Shabaab ee dib Baladweyne ugu soo laabtay ayaa ka soo baxday kadib kulan Baladweyne ku dhex maray saraakiisha laamaha amniga ee Baladweyne iyo madaxda ugu sarreysa maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybtida 72aad. Waxaana lagu amray dhammaan ergada inay soo xaroodaan ergadii dhowaan u tagtay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab si loo baaro loona waafajiyo sharciga. Xeerar iyo ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Dhame Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo warbaahinta u akhriyay qodobadii kulanka ka soo baxay ee la isku afgartay ayaa yiri: ergadii u tagtay marka hore dooratay xildhibaanada dowliga ah oo dowladnimada ammaanta haysana qayb muhiim ka ahayn, gadaalna haddana loogu yeeray qaarna hore loo dilay, wixii bad qabayna gadaal haddana Shabaab ay ugu yeereen. Su-aasha meesha taala ayaa ah, nin nabadoon ah oo dowladda aan haysana qayb ka ahay dhismihiisa inuu Shabaab u tago, la macaamilo, la soo ballamo, waa jiyaa shaqana isoo kala qaataan, taa iyada ayaa wax nagu noqotay arrin cajiib ah. Okay, waxaan soo saarnay awaamir oo aan ku socodsiinayna dhammaan laamaha amniga in ay soo xareeyaan lana baaro maxkamaddana la hor keeno. Dhammaan nin walba oo ka mid ah ergadaas Shabaab u tagay la soo macaamila. Amarkaas wuxuu quseeyey taliska nabadsugidda NISA, kan qaybta saldhigga Baladweyne iyo militarigaba. Dhammaan ergadii Hirshabeela ee deegaankooda Hirshabeel ahayd baxay u tagay Shabaab la soo macaamila. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in aan hayno codadkii ay Shabaab kula soo ballamayeen, kolay waajibaadka shaqo isku diran iyaka yaqaan iyaka oranayo, wixii aad nagula ballantay waa fulinina. Qodobkaas ayuu ahay qodob muhiim ah in ergadii lasoo xareeyo si sharciga loo marsiiyo. Shalay amarka soo baxay, isla shalay waxaa lasoo qabtay dad badan oo ergadii ka mid ah. Maanta way socotaa, biri way soconaysaa, qaarkood baadiyaha jiraan waa laga wacay, nin walba meeshaas taga, qolana haddayba ku maqanayn weli ay jiraan, kuwaasna hadday imaadaan iyakana sidaasoo kale ayay u mari doonaan. Wadada kuwaan la marsiiya ayaan la marsiin doonaa kuwaasna. Sidaas daraaddeed qodobkaas ayuu waa amarkaas ah in ergadaas la keeno baarisna lagu sameeyo maxkamadana la horkeeno, xafiiska xeerarantan la horkeeno si sharciga loo waafajiyo. Xeer ilaaliyaha ayaa docda kale waxa uu digniin adag u diray ganacsatada la macaamisha Al-Shabaab. Ergada kaliya ma aha, ganacsato la macaamisho Shabaab ayaa jira oo magaaladan Baladweyne joogto, kulana macaamisho waxyaalo ka baxsan xeendaabkooda shaqada, xitaa iska dhaaf wax kale. Waxaa jira qolo magaaladana dukaamo iyo shirkado ugu furan oo lacagaha Shabaab inay u aruuriyaan baadiyaha ay joogaan ugu geeyo. Waxaan leenahay haddii hadda ka hor aaminsanaayeen inaysan nimbi ahayn, hadda ayaan u sheeganaa inay nimbi tahay. Iyakana waxaan rabnaa waxa la amray in lasoo xiro iyo kowkayn ganacsatadaas. Waxaa kaloo la amray cid walba oo Shabaab la macaamisho magaaladan joogto ama inay Shabaab dhulkii ku nool yihiin ay aado, sidii Shabaab jaqda ugu jiray ugu jiraan ama inay xabsiyada dowliga ah ay ku jiraan, wax ka dhexay ma laha. Amarkan cusub ee ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga Baladweyne iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybtida 72aad ayaa ku soo beegmaya xilli todobaadyo yar ka hor dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ay u yeereen ergadii soo dooratay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee haatan waqtigiisa uu sii dhammaanayo, isla markaana qaarkood Baladweyne ay dib ugu soo laabteen. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Baladweyne.